Ninkan wa gal, gal, gal wa mai, mai. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bersalat asinna Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejoktan, kusodohan cekal kega. Mantu harwin adalah share gerai video yaram ku arkai tiktoka. Ninkan wa nin mutsirin ah, wa abdin ah. Bagi iswa hal dahai Yusuf. Wuhu liyaha wa ib. Anu muslin ah, wa shahata in layitna huwa ninkan wa gal. Marka walaalayaalow dhibka ka dhaafa dhib anaga isugu aadna hadaan soo maalinahay dadka diinta soo galay oo si fiican ugu dhaqmaayo waa in lasoo dhaweeyaa aflagaadada ha laga dhaafo ilaahay ha laga cabsado intaas harba inaan idinla sheer garay asxaabta qaaliga daawashan wacan qeyr badana idin dhaaf asalaamu calaykum. My. Anega wa Muslim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ashadu an la ilaha illallah. Wahdahu la sharika la. Wa ashadu anna Muhammadan. Abduhu wa rasulu sallallahu alayhi wa sallim. Wa islami wa deen al-haq. Astaghfirullah. Ayb. Ittaqillah. Ittaqillah, akhi. Ittaqillah.